wararka laga helay gobolka mudug ayaa sheegay in arurnimadii saaka duqeymo culus oo dhinaca cirka laga fuliyay fariisimo al-shabaab ay ku lahaayeen gobolka mudug gaar ahaan aagga deegaanka shabeello duqeymahan ayaa ka dambeeyay xilli dagaal qaraar oo saacado badan socday ay shalay ka dhaceen deegaanka shabeello ee gobolka mudug si gaar ah diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in bartilmaameedkoodu uu yahay godad badan oo al-shabaab ay ka qoteen dhul ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada deegaanka ee macawisleedii al-shabaab ayaa isku horfadhiyay deegaanadii shalay lagu dagaalamay inkastoo ciidamada deegaanka ay guulo ka gaareen dagaaladii dhacay walow ay soo gaareen khasaare dhimashii dhaawacba leh xildhibaan sakariya gaashaan oo la hadlay shabeelle ayaa sheegay inay dib ka faahfaahin doonaan khasaare al-shabaab ka soo gaaray duqeymaha lagu beegsaday saldhigyadooda dhinaca kale waxa uu carabka ku adkeeyey in al-shabaab khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen dagaalo culus oo ka dhacay deegaanka shabeello isagoo sheegay in al-shabaab ay soo wajahday xaalad adag iyo dagaalo qaraar iyahow waa duqeymaha saaka aruurta la fuliyey oo meelaha cadowga joogay oo diyaaradda qaafa waa tahay balse shalay meesha dagaal culusa ka dhacay oo khasaarena uu gaarsiiyey labada dhacba iyagana khasaare xoog leh uu ku gaaray sida aan xogaha ku helayno oo dagaalku ilaa 3 jeer la isku noqday marka ugu dambeynna adigu goobtii dagaal ka dhacay inta badan annagaa joogna iyaguna hadda ciidanku waa isku muuqda hadda oo waxa weye laba ciidan ma garanaysaa ag fadhiyo waay meelihii ay ku dhuumaalaysanayan meel ka mid aha la duqeeyey iyo khasaaraha hadda duqeynta oo sax ma ahna balse khasaarihii shalay gaaray waxaan kala soconaayo shalay dhaawac fara badan iyo meydad ilaa kontameeyaa inay gashay baan xogteeda haynaa bise kaba badnayn marka mi waxaa lagu cadaynayaa xogta dee intelligence ahaana waa ku helaynaa waxna waaba aragnay meydadkooda waxna muxuu ahay dadka deegaankan sheegaya oo ma garanaysaa dhaawacyada ay bixiyeen intaba marka resource badanaa lagu heli karaa xogta iyo ciidanku mogta marba dhinac waa boqol al riixaya marka sida goobmayaa la joogo markuba meyd badan bay ka carareen haddana waa soo rwaal celiya meydadkii ma meeshii bay yaalla meyd lama qaadi karo qaar la arkay waa jiraa qaar badanna waxaa noo xaqiijinaya dadka deegaanka noo xaqiijinaya meydadkii la qaaday ee dhaawacyadii la qaaday intaba horta khasaare beadul oo khasaare waa imaanaya meeshaan sida ceel baa la miray mogta laakiin khasaaraha sida loo burburinaya ma ahan adigu 10 ma gaarsiisna dhimashadu adigu 10 ku dhowdaa 7 meelahaas waaye sidaa saxda ah geesta kale warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saacado badan qaatay oo shalay ka dhacay deegaanka shabeello ee gobolka mudug kaas oo ay ku dhinteen ku dhawaad 20 ka tirsan ciidamada deegaanka dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan magaalada gaalkacyo qaar ka mid a dhaawacyadii cuslaa ayaa waxaa warar ku tilmaamaya in loo soo qaaday magaalada muqdisho qaar kalena la gaarsiiyey magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug howlgalka ka socda gobolka mudug ayaa u muuqda mid guul weyn laga soo hooyey maadaama ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qabteen deegaano muhiima dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ka socda galmudug ayaa waxaa si wada jira uga qayb galaya ciidamada qaranka ee kala duwan kuwa galmudug kuwa deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka cabdisattaar xaaji cali shabeelle tv